waa dhibane Maryan Muxyiddiin oo dhabarka xabad ay kaga dhacday sida ay noo xaqiijinayso ayadoo ku jirta toddobaadyadii ugu horreeyay ee guurkeeda ama bisha malabka markii la qaaday dhaawaceeda oo cisbitaalka la dhigana saygeedii gargaarka ay ka sugeysay qalbiga xabad kale uu kaga dhuftay. Waxaa igu dhacay xabad dhabarkii iga dhacday anigoo aroos ka baxay oo gabar yar ah 20 maalmood ninkii isqabna 3 toddobaad noo suuq siina adeeg ka doonayo xabadan dhabarkii iga dhacday wiifta oo meel ka imaatay la ka siiyay. Marka dhibkaas markuu igu dhacay isbitaalkiisa la geeyay isbitaalka laba bilood aan ku jiray. Gabadhan lagu magacaabo Maryan Muxyiddiin si kooban qisadeedan idin kaga sheekeeyo waa gabar Soomaaliyeed waa qof bini'aadana nolosheedii guurkii ugu horreeyay ayay gashay waa guurkii ugu horreeyay ee guursata ayay gashay marka ay guursatay oo ay saygeeda la aqal gashay 7 ayay ka baxeen 2 isbuuc markay joogeen ama 3 isbuuc ay wax la mida muddo aan dhammayn bil waxaa dhacday in ay soo baxday kadibna ay adeeg u doonatay mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho Sinai ayay noogu tilmaamtay waa isgooyska Sinai ayay adeeg ka doonatay si ay saygeeda qurac fiican ugu samayso bal fiiriya qadarta Alle ayaa timid xabad ayaa dhabarka kaga dhacday garan waa ah oo meel ay ka timid la aqaan waayo qadartan waa loo siman yahay Maryan markii xabadda ku dhacday gaari gacan lagu qaaday cabaara la cararay kadib gaari BL loo helay si loo sii waday waxaa la geeyay cisbitaalka Kaysane ee ku yaala duuladka magaalada Muqdisho meel aan sida ugu dhaweyn meesha ay ku dhaawacantay dhiig badan ayaa ka baxay Ilaahay amarkii way badbaaday oo ma aysan dhimanin laakiin markii xabadda dhabarka ay kaga dhacday qaybta dambe amba dhabarka ayay waxay ka noqotay eber dhaqdhaqaaq ma jiro dareen ma jiro saxarada ma ceshan karto kaadida xilliga ka imaanaysa ma taqaano cisbitaalka ayaa la dhigay cisbitaalka markii la dhigay waxa ay baxnaano ka sugeysay daba orod ka sugeysay waa sawjkeeda waay waa ninkii qabay ee u ballan qaaday in qeyr iyo khasaaraba nolosha uu la qaybsanayo weliba isku cusub yihiin madax salaaxiisa sugeys agmaatinkiisa sugeys xaaladiisa inuu weydiiyo ma uusan samaynin xabad kale ayuu qalbada kaga dhuftay iyadoo cisbitaal ku jirta ayuu xabad kale qalbada kaga dhuftay Maryan markii saygeeda cisbitaalka uu ku booqday u tagay wuxuu hore usii kaxaystay eheladiisa iyo qaar ka mid ah eheladeeda Maryan waxaa loo dhiibay warqadihii caafimaadka saygeeda ayaa loo dhiibay Maryan saan wax u gaareen dhabarkii xabadda kaga jirtaa meel halis ay ku taagan tahay dalka wax looga ma qaban karo caafimaad dibadda u baahan tahay list haddaad waxbihiin qofka aad adag joogto waa wax weyn laakiin ma uusan samaynin maalmaha dambe waxaa nagu batay naaga ninkeeda gubtay naaga ninkeeda dishay laakiin dhacdadan waa mid ka xanuun badan waa waxyaabaha qaar nolosha qaar dhibka kusoo gaarayo inaa mar dhimata xataa waa loo qaataa waa geeri xaq waay mugt wuxuu sameeyey warqadihii markuu akhriyey ehelkiisa isaga banaanka u baxeen dibadda ayay u baxeen waa la soo tashtay waxaa go'aan lagu gaaray Maryan waa naafo dhabarka ayay beeshay dalka wax loogama qaban karo aroos cusubaa tahay wiil dhalinyaraha tahay iyaduna waa 12 jir waa markaas iska fur go'aanka markuu qaatay gudaha u soo galay gabadhii oo xanuunsan dhaawac ah dhiig baxday caafimaad ahaan liidata ayuu kor yimid wuxuu ku yiri Maryan walaal salaamu calaykum calaykum salaam waxay sugeysaa isbitaal hebel lagu bedelayaa dad hebelan lacag ka raadinayaa waa hagaagi doontaa ma uusan dhihin wuxuu yiri walaal anigu qof dhalinyaraan ahay adiguna waa naafowday dalka wax lagama qaban karo waxna kuma aboodo warqadaada furinka waa kana waa xabad kale warqadii furunka ayuu gacanta ka saaray xabad kale ayuu qalbiga kaga dhuftay Maryan aan dhegeysano waxaa igu dhacay xabad dhabarkii iga dhacday anigoo aroos ka baxay oo gabar yar ah 20 maalmood ninkii isqabna 3 toddobaad noo suuq siina adeeg ka doonayo xabadan dhabarkii iga dhacday wiifta oo meel ka imaatay la ka siiyay marka dhibkaas markuu igu dhacay isbitaalkiisa la geeyay isbitaalka laba bilood aan ku jiray walaa caqabado badan iska jiraan qof aan xaaladeed ku socon karin maanta waxay nacda aana ka tegi karin waxay jeceshaa aana qabsan karinaan ahay kaadidana ma cesho kar saxaradana ma cesho kar oo dhaqaalaha
ولا قف قوني ملا قالس إلهي عاوي أمد أنا أسكى لجوك هذا وهي غير والدك ولا ليه لجوك جير الله كانت ديه لا لجوك مسؤول لما تقوى ما تهكري تنجي أي سميسة عليك هنا وقرا لكي أنقويسة تغنى عليك قالا كرسي كلا ليه فريسي أسان وكلا وعليه قبايا ولا أفريت ونسن وكبادنا الحمد لله كالبر في سوق المستشفى الدكتور كو خدا مركا ددك نينكا ايغو فديانو كاله او خدا غبدان ودنك واخ لوغ ما قوا كرو اديا ودين دبدو قاتو فرك مركا ويدي سي بي سي اهل كو جوجين اسنا و جوجاي ان waxay dhayn waayo was ku soo laabaneena markay guriga imaadeen waxay dhayn naag saas naqatay hooyo waxba ku ma tareysay kharashin uma haysiday mid fiican ka guursay iska dhaaf markii isbitaalka anagana ma awoodin xataa qarashka isbitaalka dadaa iga bixiyay inta markaas aan ku jiray hooyadeena anagana xamaaleysay ma eena awoodin xataa raashinka isbitaalka lagu keenay dadka diriska aan soo qaadi jiray qeyr laasi markii isbitaalka laba bilaa ku jiray markii aan ka soo baxnay waxaan furitaankaas alee keenay ma bisay xambaabeenka waxaan lagu nacay sida aan naqday qadartii ilaahay wallahi muruga dareem iyo xanuun iyo qurbo mar dhawaa ka kabsaday niyadeed ilaahay ku xiray inaan maxuu ahaa saan iyo qorantahay ee igu dhacday xataa taas oo igu sameeyay inay qadarta ka mid tahay aaminay maryan walaal ilaahay agtiisa waa loo sameeyay wax walba oo kugu dhacana waa run qadar ay ahaayeen laakiin waxaan kuu sheegaa adduun iyo aakhira way kala badan yihiin gabadha maryan ah ee maryan muxyiddiin ah ee muddo 4 iyo 10 sano ah saxaradana laga qaadayo kaadidana laga qaadayo ee aan nuuxsan karin ee gaariga curyaaminta u jeedaan saaran maanta ninkii furay waa iska cafisay qadartay qaadatay laakiin hal mid ummadda soomaaliyeed iyo walaalaha muslimiinta ah maryan waxay ka codsanaysaa in la caawiyo waxay u baahan tahay caafimaad dibadda ah waxay u baahan tahay in qalliin lagu sameeyo laakiin maryan muxyiddiin qofki waco xiriiriyay xitaa lambarkeeda waco lambarka shashadeeda kaga muuqdo qofki waco oo yiraahdo walaal maryan allah ku caafiyo wax weyn u qabanaysaa qofki $10 siiya qofki $1,000 siiya qofki $100 siiya qofki xaaladeeda ka wareysta qofki la xanuunsada xitaa qof walba oo maanta guri degan ayay tan qabsan kartaa yaa ku ballan qaadaya qofka kula nool maanta inuu waxaan samayn karin inuusan kaa tegi karin ayadu waxay aaminsaneed ninkan ka tegay ee u sheegay inay dhiban tahay xabadna ay ku dhacday oo nolosha uu halkaas uga tegayo weligeed kuma fikirin maryan in uu saa ku samaynayo laakiin walaasheen maryan maxay aaminsaneed nolol farxadle inay gelayaan inay ubad u dhasho qoys wadaagto qoyskeeda adkaysato laakiin maryan uma suuragelin maryan uma suuragelin xabadda ku dhacday ee dhabarka uga dhacdana waxaa ka daran xabadda kale xanuunka badan ee qalbiga lagaga dhuftay qalbigeeda naafeeyey maanta guur damac kama leh maanta xusuus murug badan ayay ku nooshahay nolol badan oo raaxo badan ma arkin toddobaadyo kadibna dhibkan ayaa soo gaaray maryan nololay u baahan tahay waa gabar yar caafimaaday u baahan tahay inay lugaheeda ku socoto ay u baahan tahay weliba waxaa lagu leeyahay wax waa laga qaban karaa xaaladdaadu waxay u baahan tahay dibadda in lagu qaado oo keliya ilaahay ha wax bixiyo dadkana asaa caawiyo marka laga soo tago waxaan codsan lahay dadka madaxda dowladda iyo dadka ilaahay wax siiyo islaamka ah soomaali xataa madaxda kaligeed inay soo caawiyaan oo sida aan meesha aan rabay oo higsanahay ama la igugu sheegin wax laygaha qaban karo waxaa lagala soo xiriiraa 4-85-87-85. War maryan caafimaadkeeda dibadda allaha sahlo walaalki awoodo iyo walaasha awoodo allaha ka soo qaado laakiin waxaan idin sheegaa wax kaloo ka weyn ayaa jira maryan maanta ciday dulsaar ku tahay waa gabar shoobinay u baahan tahay wax walbay u baahan tahay $1 ma awoodo xafaayadda qof u iibisa ma awoodo waa gabadha xafaayaddu xiran tahay iyo saxarada shikarin gaariga curyaamintay saaran tahay ma socon karto
أهل قرابه يورال والعلودي سببته أه قف كي قف أحيجي إنه لش لو ذاقي أيقلب كامري نجست هذا بقول على الصومالية مقال كان وحن كعد سنين عدك السوق دعوت إنا الشرق رئيس وحن كلو إن كعد سنين مغالطة قارو حنا الناس سبسكرايب لها شير لها والله نهيني والله ما نهينه سبسكرايب نكون راضي منه شير نكون راضي منه كومنت أنا بعدين حتى مقال كان قرشكم حري دارنا لكن وحن راضينا وكلي قبل أن عاوي والله ليه لو أنا عاونه نفصل أنا كبلاونه وحوير هذا ود الله كو عافية حتى صوده ولكن عبد العزيز لي اودن له اي نعاونه ولا شان مريم محي الدين سيدي انك قلت لي يا مع السلامه.